marka bulshada la doonayo in la wareeriyo ama ay doonayso inay kacdo waxa lagu yiraahdaa meelaha waa dhaqaalaha marka xukuumaduhu ay si gabagaboonayaan ee gobolka ugu sii dhamaaha waqtiga uu sii dhamaanayo waxaan oo kala dhaca waxaan ka digayaa mar labaad iyo mar saddexaad mar labaad iyo mar saddexaad in lagu in laga digtoonaado lacagta sarfka ee godka ugu socota meel madow ay ku socoto lacagtaas waa in la badbaadiyo ummadana waa in hoos loo yeelo gudoomiye ku xigeenka wuxuu siyaasadeedka ka ahay gobolka awdal mudane ismaaciil cabdillaahi dabshid oo maanta la hadlay telefishinka CBA ayaa sheegay inuu kor u kac ku imiday lacagta doolarka waxaana uu ka diiriyey nolosha danyarta Soomaaliland sidoo kalena waxa uu madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay oo ah sarifka lacagaha iyo isku bedelkiisa marka bulshada la doonayo in la wareeriyo ama ay doonayso inay kacdo waxa lagu yiraahdaa meelaha waa dhaqaalaha number 1 waa sarifka lacagaha waxaanu ogeyn in sarifka lacagu dhibaatooyin badan la soo geystay alxamdulillaah yar baanu ka nasanay maanta laakiin halka ay maraysay waa meel waa barbilow aad u xun waxaan uga digayaa oon ku boorinaya cid kasta oo ka mas-uula hay'adaha lacagta noocay doonay haadaan oo madaxweynuhu laftigiisa ugu horreeyo nambarkeeya waa in lacagta la gaadho weyn halkii doolar xumaraya maanta 8800 shilin lama ammaanin hawshaasi waa in dib loogu noqdo bulshadu sidii kale u liidatay oo ay baabaceen dadku dad badan oon cunto cuni baa jira magaalada Borno xaalku ilaahay inuu ogyahay haddana samir maadaama ummadda islaama nahay ay ummaddu ilaahay aaminsan iska joogan xaafadaha waxa uu aynu cunaa waxay cunaanba tii oo dadku ku sabreeyay haddii ay ugu beerteen lacagta dalcaato wallahi waxaan la qaadan karin weyn waxaan leeyahay hay'adaha ay khusayso waa inaad lacagta iyo maamulkeeda dib ugu noqotaan aad xakamaysaan lacagta birtidii aad sabreysaan waxa marka xukuumaduhu ay sii gabagaboonayaan ee gobolka ugu sii dhamaaha waqtiga uu sii dhamaanayo waxaan oo kala dhaca waxaan ka digayaa mar labaad iyo mar saddexaad mar labaad iyo mar saddexaad in laga digtoonaado lacagta sarfka ee godka ugu socota meel madow ay ku socoto lacagtaas waa in la badbaadiyo ummadana waa in hoos loo yeelo maxamed iyo maayne iyo maayne maasiin waxaan leeyahay bulshadu doortay ummadda u dhaarateen oo ilaahay hoggaaniga dhigay ilaa maanta intaan arkayo ama ii muuqata si wanaagsan madax u wadaan keliya waxaa idinku boorinayaa inaad dulqaad badan samaysaan bulshadiinana aad sidii aad ugu adeegsan u adeegtaan bulshadana waxaan leeyahay warragani ilaahay baa inoo dooray intii ilaahay qodran way joogayaan af xuma reeban cayna reeban wixii qaldan ay qaldeen sheeg ha toosiyaan ha saxaan wixii ay wanaagsan ay qabteen ha lagu ammaano waxaa wanaagsan bay qabteen ha lagu ammaano maalmahan u dambeysay waxaan la maqlayay hadallo aan qurux badan inoo miidiya laga sheegayey anu maan jeclaysan siyaasad ahaan uma wanaagsana dhaqan ahaan uma wanaagsana waayo haddii maanta ay dhacdo inaad maayirka maanta jooga ee shaqaynaya aad dhalayso waa inaad ku dhalayso qodob iyo laba war maayirku sayladii boorama markuu dhisayey ayuu intaa qol ka tegey waa wax cad weyn laakiin dhaliil aan jirin sal yaraato online inaad ku cambaarayso maayirka heen ku cambaarayso waa laga fiican yahay anu maan jeclaysan ugu dambeyna gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka ka ahay gobolka awdal waxa uu bogaadiyey safar ay dhowaan ay ku mareen madaxda ururku deegaanada Soomaaliland waxaan hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinayaa urur siyaasadeedka ka ah guud ahaan iyo hoggaankiisa maxamuud xaaji cabdi iyo cabdillaahi ibraahim habare oo khayrullaha siiye iyaga oonan xisbi noqon maanta Soomaaliland bari ilaa galbeed soo maray ummadooduna kusoo wacyigeliyay inay kala shaqaataan waxaan mar labaad mahadcelinayaa bulshadii sida ballaaran u soo dhaweysay gudoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa ee qaatay taladii ay siinayeen waaw wasbirkiisu fiican saaxiib wadkeeshi samaa maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xil ma furan $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.